hubka lagu soo afjari karo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidanka ayaa la ogaaday halka uu yaallo iyadoo weliba fariimo deg deg ah iyo guddiba loo diray bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeedna aada ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hubkii yesaanadi ciidan oo isugu jirta madaafiicdai culus oo la doonayo in goojicaddo lagu soo afjaro oo markan si deg dega dalabkiisa loo diray waxaan idiinsoo gudbin doonnaa goobaha uu yaallo hubkaas iyo sidoo kale xubnaha sida gaarka loogu xil saaray militariga somalilanna waxay ku dhawaaqeen in ay soo afjareen garoonkii diyaaradeed ee laga dhisayay gambare waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale qaabka ay u sheegteen kacdoonka gobolka awdal oo dib u qarxay iyo sidoo kale salal oo ku biirtay markan calanka cusub iyo sidoo kale maamulka cusub ee looga dhawaaqayo sacuudi carabiyana waxa ay markaan ku dhaqaaqaysaa tillaabadii ugu dambeysay ku aadan sidii dalalka islaamku ay u qaadan lahaayeen go-aanka ugu cuslaa oo ku aadan xadgudubkii lagu sameeyey kitaabka qur-aanka kariimka ciidankii ugu cuuslaa oo ay hogaaminayaan garaadaduna waxauu kasoo ruqaansaday aaga gobolka sanaag waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka deg deg ah iyo sidoo kale gurmadka aan la filayn ilaas canood soo gaaray muuqaalkan shier gare ho laigsaar qeybta hoosan aragtidadn ugu reeba ku xirno wararka dhambaalka wararka aana ku bilowna sida xoogtaba aada ku maqlayseen ama ku daawateen hordhici wararkeennaba waxaa soo ibacaya in la ogaaday goobta iyo halka wayaallo hubka culus ee ay ka mid yihiin taangiyada iyo sidoo kale hawsarada kaasoo loo adeegsan karo in lagu soo af jaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo fadhiyada ciidan ee ku yaala aaga magaalada lasacaanaoda gaar ahaan saldhigga gojacde waxaa markaan si gaara loogu xilsaaraya xubno hubkaasi soo aruuriya isla markaana ugu tago goobta u yaallo iyagoo weliba si deg deg ah ugu soo gudbinaya magaalada laasacaanood hubkana waxauu iskugu jiraa taangiyo iyo sidoo kale hawsarro waxa uuna yaallaa qeybo ka mid a deegaanada galmudug iyagoo weliba si degdego looga dalbaday beesha gacanta ku haysaa inay geyso gooja cadde ama inay ku wareejiso beelaha ka dagaalamaya agasiecc iyadoo weliba laba jibaar lacagta uu dunida ka joogo looga iibinayo w haddii ay dalbadaan in laga iibiyo islamarkaana ay wareejiyaan hubkaani waxaa gacanta ku haysaa beesha mareexaan ee degtaha waqooyiga gobolka galguduud waxauna yaallaa balan balle iyo sidoo kale bangeele waxauna iskugu jiraa taangiyo iyo hawsaro kaas oo laga doonayo inay si deg dega ay u geeyaan jiidda hore ee lasacanood si loogu biiriya howlgalka xoreynta laascanood islamarkaana looga aargooyo somalilan dadka ay ku xasuuqday magaalada lascanood siday noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka ee belaha sc ayaa waxa ay u dhaqaaqayaan oo ay u dhaqaaqeen dhinaca degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud iyo si ay ugu sii gudbaan degmada balanballe halkaas oo ay kasoo daabulayaan tangiyadaasi waxaana loo baahan yahay in si deg dega loo geeyo aagaasi maadaama baahi weyn loo qabo wakhtigan islamarkaana waxay s c doonaysaa xitaa inaad dayactir ku samayso taangiyadii hore ee hallaabay xitaa haddii siliskii iyo sidoo kale lagu huba ay ka hallaabeen waxay doonayaan inay dib u howlgeliyaan dhammaanba wixii taangi iyo sidoo kale birtii taalle aagaas arinta ugu muhiimsane xitaa sida gaarka loo doonaya ayaa ah qolfaafka kore ee taangiga maadaama birtiisa adag ay tahay mid muhiima oo aan sahal u dhammaanayn waana mida ay sc markaan door bidday inay si deg deg ah ay u kiciso qoriga dhuuntiisa iyo sidoo kale dhammaan agabyada kale ee lagaba maarmaanka u ah ayaa ah mid si deg dega loo helayo islamarkaana waxay sidoo kale hayaan matooradii taangiga iyo sidoo kale sber baartigii qaybihii sistamka ee qoriga iyo guud ahaan agabyadii kale ee eh, ka dhimanaa iyadoo weliba si gaara loo doonayo in la kiciyo wixii taangiya la a gase waxaana xogta ku helnay in guddiga oo xili saaran arintaasi ay si deg dega u tegayaan magaalada beled xaawo waa magaalada ceel waaq iyo sidoo kale magaalooyin kale iyagoo weliba sidoo kalena si gaara u tegaya beled xaawo iyo waxay sidoo kale tegi doonaan magaalooyinka hubkan uu yaallo ee kale ah cabudwaaq iyo weliba balamballe maadaama beesho ay talo ka dhexaysana si guud ayay usoo dhex mari doonaan iyagoo weliba taageero iyo taakulaba intaba laga wada doonayo dhinaca kalena militeriga somalilan ayaau hanjabay ayaa ku faanay islamarkaana sheegtay inay burburiyaan dhammaan agabyadii kala duwanaa ee ku howlanaa hirgelinta garoonka diyaaradeed ee laga hirgelinayo gambadhe iyadoo weliba halkaas ay joogeen gaadiidka agabyada kala duwan ee dhismaha iyo sidoo kale ka qayb qaadanayay hirgelinta garoonkaasi inkastoo xoogoga sac iyo ila dadka deegaankanoo xiriir la sameyna ay sheegeen in garoon diyaaradeed aan la dhisayn balse sawirada iyo sidoo kale muuqaalada lasoo bandhigay ay yihiin waddada isku xiraysa dhaxar iyo xingalool taas oo ah mid kusoo aaday meel dhoodi ah isla markaana oo ekaatay garoon diyaaradeed waxayna sheegeen in dadka cabsida ka qabaa in c c ay yeelato goob gurmadka cirku uu u soo maro xilligan ay u qaateen in ay tahay garoon diyaaradeed iyo sidoo kale goob militari ahaan loo adeegsanayo danka c c haddii aannu ka soo togno bal iminka somalilan maxay ka tidhi waxay ku dhawaaqeen militarigu in ay maanta weerar culus oo madaafiic ah ay ku qaadeen aaggaasi iyagoo weliba burburiyey sida ay sheegeen qalabkii ku hawlanaa dhismaha iyo sidoo kale hirgelinta garoonka diyaaradeed waxayna sidoo kale sheegeen in garoonka loo adeegsanayay in laga soo dejiyo hubka saanadda iyo dhammaan qalabka dagaalka iyadoo weliba sheegay in agabyada lasoo waday ay qeyb ka ahaayeen miinooyinka noocyadooda kala duwan kuwa dhulka lagu aaso iyo sidoo kale kuwa anti tangiga loo yaqaano oo meelo kala duwan laga keena islamarkaana xilligan degnada puntland la doonayo in laga soo daabulo iyadoo weliba hubkaas iyo agabkaasi aan si toosa loo geyneyn lasacanood balse hadba qayb la soo qaadayo siih haba qayb loogu soo qaadana waxay sheegeen inay u baahan tahay in la helo gaadiid gurmadka cirka kaas oo si fudud u geeya si fududna ay magaalooyinka ugu sii gudbi karaan qalabkaasi dhinaca kale ciidanka ugu badnaa ayaa waxa ay fariisimo ka samaysanayaan gudaha iyo sidoo kale duleedyada magaalada lasacanood kadib markii aysimada dhaqanku ay ayka, tiyan, ka soo sagootiyaan deegaano ka tirsan bariga fog ee gobolka sool iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolka sanaag garad sofe iyo xubno kale ayaa soo sagootiyey cutub ciidana kaas oo loo tababaray shiishka iyo sidoo kale hubka culus ee darandooriga u dhaca waxaana ay dagaalyahanadaasi si toosa ay uga qayb galayaan fariisimada hore iyo difaacyada dagaalka sac iyagoo jiidda horeba kula ballansan inay ku gacan saaraan oo ay gacanta ugula tagaan ciidanka militariga somalilan mucadda tabaha iyo qorshaha ay yeelan doonaan xogogaah sc ee ku aadan in ay saldhiggaasi gudaha u galaan iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay jireen dalabyo ka imaanayay cabdimadoobe iyo sidoo kale maxamed jabutaawe oo mid walba ahiba isaguu ku dhawaaqay inuu hogaamin doono ciidanka loogu magacdaray naftood horayaasha ka degaya buuraha gooja cadde ee doonaya inay soo afjaraan oo ay halkaasi ka sifeeyaan ciidanka milatariga somalilan balse somalilan ayaa sheegtay inay tahay riyo argagixiso arrintaasi iyadoo weliba ku celcelisay in aynan haba yaraatae aynan ka al ruuqaansan doonin aagga fariisin karan muhiimka ee istaraatiijiga kaasoo ay tilmaantay in laga difaacayo laascaanood iyo deegaanada hoostaga iyo guud ahaan sidii loogu soo gudbi lahaa xaduudaha fog ee somalilan macadda habka iyo qorshaha xiga ee ay qaadi doonaan xoogi c c maadaama hubkoodii io ciidankooda ay iskugu geeyeen sidoo kalena waxay sugayaan dhowaan in ay taangiyadii ugu badno ay helaan waana maamulka yeelanaya awoodda xagga taangiga iyo sidoo kale saanadda dagaal ee culus haddii uu ku soo biiro dowlad goboleedyada wadanka oo ay ka adkaadaan somalilan deegaankooda ku sugan dhinaca kalena waxaa dib uu qaraxay kacdoonka ah ay wadaan dhallinyarada iyo sidoo kale dadka magaalooyin kala duwan ku sugan ee gobollada awdal iyo sidoo kale salal qurba jooga ayaa kulan deg deg a iskugu yimid mid ka mid a dalalka yurub iyagoo weliba ku dhawaaqay calanka iyo sidoo kale qorshaha ay ku hirgelinayaan maamul ay ku midaysan yihiin gobolladaasi ee isla markaana ah gobolka maamulka loogu magacdaray salal owdal isted iyadoo weliba si gaar ah ay u hirgelinayaan arintaasi mas-uuliyiin kala duwan sal owtl state sa ayaa waxay noqonaysaa mas-uuliyaddeysa mid ay hogaamiyaan iyagoo weliba sheegtay inay yihiin maamul u dagaalami doono midnimada iyo jiritaanka ummadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isla markaana doonaya in ay ka qeyb qaataan dib u helidda midnimadai jamhuuriyadda maadaama beelobeelo ay u kala go-een maamuladii iyo sidoo kale dadkii wax isku darsaday ee somalilan arintaas ayaana saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxaysay waxayna soo bandhigeen calanka soomaaliya oo dhexda caddaan laga meliyay sidoo kalena leh biliyo xidig eeisla markaana kaga yaalla dhexda taasoo muujinaysa inay yihiin calan calankii jamhuuriyadda soomaaliya oo la bedelay islamarkaana loo ekaysiiyey isla markaana ah naqshad cusub oo ay doonayaan inay calan ahaan u haystaan labada gees balug iyou ka yahay halka dhexdan cadaan uu ka yahay xidigtii cadaankaahayd ayaana daliig cadaana la marsiiyey waxaana xidigtii hore ee calanka jamhuuriyadda soomaaliya ku taala lagu sii xareeyey bil taas oo la doonayo inay noqoto astaanta gaarka ah ee maamulka owdel state ugu dambeyntiina sacuudiga ayaa u yeertay safiirkiisii kusugnaa dalka swiden kadib markii lagu xadgudbay oo la gubay qur-aanka kariimka waxaana sidoo kale dowladda sacuudigu ay doonaysaa in dhammaan dalalka islaamku ay meesha ka saaraan xiriirka ay la leeyahien xukuumadda stockholm maadaama ay si deg deg ah wax kaga qaban weyday codsigii kaga yimi dalalka caalamka muqaalka shier garoo ligsaar kuna xirnoo wararka dhambaalka wararka aragtideeda qaybta hoose nogu reeb la xihiirta xaalada laascaanood iyo hubka culus ee la dalbaday markaan nabadgelyo